wixii aniga aan qabanayana dee soomaali weyn oo dhan way u jeedaan. qaar kuwa badan waa la siiday, kuwa badan waa kugu taray. Malaysia dad badan ayaa ka aflaxay jaamacadda Lee Aato ee multimediaha, dad badan oo halka fadhiya oo waxaa laysugu dambay saaru dabaaldegayna sanad guuradii. salaam sharafta iyo faraadada sabiilku uu u dhintay shacabkiisa, taas ayaa ka mid ah.
هيدر هيدر هذي قتالي في مكان قال مولا حنا ولا توقع عدك ما حدا ولا عاجز يعني ما حنا توقع حي قال مولا حنا ولا توقع ما نحمينا غروارة حنا ولا توقع ما نحمينا فرمانة حنا ولا توقع رئيس وزارين جير محمد حسين رولي حقو نستو حقو نستو وما ترسو مالا حقو نستان ورمار يا برواغة يا بشماش يا نوات يا ورمار أنا مرجعين إن شاء الله سنة كسنة تيسي تبقى تسو مالا يسولو وضعي وبيف الزعوية هذا المقرب هو يرى اعتقالي عمر علي اعتقالي عمر علي إيسا أن كتوسي وكتوبيها وصغل كتوسين يكتدا أن لا يكتوبيها وكتوسين يكتك يكون سفلة فتا فيسا سعب كما هاي نوت يدي سوي في روانيريا كوب كي قلبي في الشامبيونز ليج ونستنى تيم كاس نهدى هكا تاجل ليغا هذا ورينا مو يورو دبلوماسي اويس ابشر ديريا أحمد أبو كرساني سودو أنو يرو خالد عمر ومستوى مرا ليعا تتمر عليها شعبك ولا حميدي أعوى وهجاك محمد نور محمد او غبت بميليا سوى نقص على صعب هذا وقرا او عبد الجبار عبد الغالب علي في صوصاري عطي تبضوا وحبري تبضوا ناي كل باني لي عاطو يا قدو سينا يا بهشم مضح aya gudoosiinaysa safaaradda Soomaaliya ayaa u garatay inay caawa hortiina markaati go dhigto inuu yahay halgabaa soo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed oo shaqeeyay garab taagan qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban Liban waxa uu ka qayb qaatay waxtar badan oo loo ururiyay hooyo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Liban ku xanimna oo lacag loo ururiyay qaar kuwa badan waa la siiyay kuwa badan waxa uu taray Malaysia dad badan ayaa ka aflaxay jaamacadda Liicaato ee Multimedia dad badan oo halka fadhiya oo xalay ugu dambeeyay saaradda baaltagaynaa sanad guuleedii ma sheegay gadaal ma dhigan doonaa dad badan ayaa ku liibaanayay safaaradda Soomaaliya aniga jaleed degelmada gudoomiye Faisal iyo dhammaan shacabka halka joogaana waxaanu si wada jir oo gudoonsiin doonaa shahaadada quruxda badan ee ay gudoonsiinayaan ee caawa horta ka muuqata sawirkiisa magaciisa iyo dadalkiisa hadii qabsato hoosay ma jirtaa ma aqaan 10,000 oo 100,000 liibaan intu niga tagin laba kelmadood aan neega siiyo waa nin afka ishaar ah oo ku hadlaya aniga hadal badan shacab troola ah hadda yadu maasa taliba maata assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ilhaantinaba waxaan halkan ka salaamayaa aniga waliba aan intala qaadin dhammaan safaaradda Soomaaliya dalka Malaysia oo ugu horeeyo safiirkeena Abubakar Xamaan Murgadi sidoo kale aan asxaabta aan u badan yihiin hal iyo labana kama dhihi karo laakiin qof walba maqaamkiisa iyo nasibkiisa
meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meega aan ku dheeraan wixii aniga aan qabanayana dee Soomaali weyn oo dhan way u jeedaan. Caawana waxa ay ii garteen waxa ay tahay waxqabadkii wixii aniga aan qabtay ee ummadda Soomaaliyeeduna ay arkayaan ayaan ii gartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale halkalmid ayaan meeshan ugu degayaa adigoo saaxiib samaysan kara ha sameynin cadow adiga ku neceb. Waa mahadsantihiin. ii caato mas-uul sare qalbi xaaran jaamacadiisana laga alfaxay. Shahaadada ugu dambaysa waxaa nasiib u yeeshay هذا اليوم مهزتي ستيتي مرة